شبكدن waxaa laf dhabar u ahaa Hassan Macallin Barre Hassan Boy oo 22 jir ah iyo Sayid Cali Aadan Nuur Steam Boy oo abti u ahaa Hassan waxana labadooduba ay ahaayeen rag aad u isticmaala balwada noocyadeeda kala duwan kuwaas oo shilimaad ay ku qayilaan ku bedelan jiray inay gawaari qaraxyaha soo galiyaan magaalada Muqdisho si loogu xasuuqo shacabka Hassan Macallin Barre waa wiil dhalinyaro ah oo ay noloshu ku adkaatay kana saaqiday waxbarashada waxaana uu kaga tagay fasalka afaraad ee dugsiga hoose iskuul ahaan qaatay almayn shaqadii ugu horeysay uu qabto waxay noqotay inuu awowgiis dukaan u gado balse markii uu dhintay waxa uu bilaabay xalwa karin aniga markii hore asalkeygaba waa kuushaga dukaanan gadan jiray awoobahe dukaan un gadan jiray awoo markuu dhintay shaqadii waxay noqotay xalwa karis banti xalwan kari jiray xalwadii aynu ahaan kari jiray magaalada markuu kadibna waxa uu Xasan u soo wareegay duleedka Muqdisho halkaas oo uu ku iibin jiray dukaan ay leedahay qof dumar ah isagoo ka qaadan jiray qadar dhan $2 maalinkii dukaanka waxaa iska leedahay xawlad u karinaya iska dukaankii dukaankii aan gadaayay aniga gabadhi asbuucan dukaanka waa ka tagay dukaanka waxaan ku qaadan jiray gabadh maalintii waa isheenaysa mar $2 mar $3 isiinaysa isagoo dukaanka ka shaqaynaya ayaa isleen abtigiisoo ku dhiiro geliyay inuu isaga tago dukaanka isagoo u sababayay inaysan mudnayn dumarka in loo shaqeeyo wuxuuna aqbalay in abtigiis uu og yahay inuu al-shabaab yahay uu kala shaqeeyo falalka argagixisanimada markaan dukaanka ka tagay adi wax uma dhahayn barnaamijkaana faral galay waalid horta wiilkiis muu taar madayacay sanbir markuu arkay gaajadeeda iyo waxaas markuu arkay oo wuxuu ugu yiri dukaankaas iska dhaaf dukaankaas iyo barnaamij iska dhaaf uu yiri naag maalkeeda in wax jir ma ahan hase ahaatee aniga maxaa lahaa si wax ku siinaayo Xasan abtigiis oo doonayay inuu helo qof dhalinyaro oo ka caawiya falalka argagixisanimo waxa uu markiiba bilaabay inuu u diyaariyo shaqooyinkii rasmiga ah ugu talagalay taasoo ahayd inuu ka caawiyo geynta gaadiidka qaraxyada goobaha dadku ku badan yihiin waxa uuna u diray goob lagu barto wadista gaadiidka oo ku taala halka loo yaqaano tabeelaha ee duleedka Muqdisho halkaas oo uu 5 maalin ku baranayay wadista gaadiidka asir macna waxa uu dhahay in baabuur macna wadis ma taqaanaa ma anoo baabuur wadis aan ma aqaani markaasoo mar waxa uu yiri baabuur macna baabuur wadis aan waxaan dhahay maxaan ku falaa hay aniga waxa uu dhahay darawal la ahay baabuur aan heli karnaa aan ku wada shaqeysano sida biil ka kale ana wadid alrabaas aku shaqeysta alrabaas dhahay aniga lama wax isugeey deegaanaga lama wax isugeey xasa leedahay u dhahay aad shaqmaysid baar waytaanka faa'iideyso okay aree diyaar waaye baawurtii marka waxaan ku galay aan ku shaqeysan doono baawurta waa lagu kiriyaa mooti waa lagu kiriyaa baawurta wareegii $1 waaye baawurta macnaha meesha ku waday wareegaa soo gelinay $1 waaye wareegaa soo gelinay $1 waaye baawurta otomaatig eed saan isaga barti Xasan waxa uu markii dambe abtigiis u soo jeediyey inuu ku tababarto gaari uu og yahay inuu qarax ku xiran yahay kaasoo abtigiis ku baray habka wadista gaariga waxaana gaarigaas oo noociisu ah filler cadaan ah uu ku tababaranayay 2 usbuuc mar kale isaga gaari loo keenay waa filler ah tii aadna ku bartay tii ay dawladda igu soo qabanayso waa ka gudiyo qaraxay dawladda igu soo qabanayso waa macnaha anigu waxa ugu jiray gaar la keenay waa bilera waana xariisan yahay anna qaraxna ku xiran yahay umleena lee ma sheegin kadib wuxuu yahay walaal sheegay qaraxa ku xiran wuxuu yaalaa maxay dhahan asiga wadow markii aan qofku wareeji doonay in kale wuxuu dhahay macnaha anigu moogi laakiin waa yaalaa u dhahay waa isaga dhex mushaaxiyana u dhahay baawarkaas askaga baashaalina sidaa baawarka isaga baashaalayni maro macna oo asoo tusiyo maro ana wado gaari ani laakiin aktar kumaan noqon wili baawar sida loo wado Xasan waxa uu abtigiis u dhiibay gaarigii qaraxa ahaa inuu u geeyo qof ismaydaamiya
balse intuusan gaarin goobtii bartilmaameedka ayuu galay shil sababay inuu qof rayidaa dhaawacmo waxaana uu wacday abtigiis oo qofkii waxyeelladu ku gaartay ku xalliyay lacag dhan $40 gaariyan wad waxaa geenaysaa uu yidhi iskuiskaa guday qof meesha joogaa la yidhi ku wareeji anagana meesha waxa u dhehe ma tagi karo mafahanta waa ku dhabeynaa gaarigan inkiis u geey okay aan ku dhehe gaariyan soo waday soo dhaqaajiyey meeshii aano macnaa u socdo qadarta alle qof aan ku dhacay inuu dad maraan ku dhacay dilka wax gaarsiiyey abfian waa waxaan dhahay aniga inaan dilaan dhaniyo maan gaari ku dhuftay soo carar meeshii uu imaaday oo uu qayliyey waa ka tegay aniga baxo iyo waa ka tegay ninkii uu qabtay gaariga uu saaray ninkii uu soo xaliyey kadib uu wacay inuu xaafadii u socdaan soo laabtay anuu xanaagsan waa soo laabtay dina gaarigan fuulay ninkii maxaa ku xalisaan dhahay ninkii waxa uu yidhi aniga inaan lafteeda wax kuma haysta laakiin telefoonkaasi sameey ninka waa kiin kuu sheegay ninka telefoonkii oo maanaa oo u sameeyey $40 u tuuri xasan waxaa mar kale lagu amray inuu wada gaarigii qaraxaa balse isagoo aan darawal fiican ahayn awgeed waxa uu galay haddana shil kale balse markan dambe waxaa ku daba jiray asirdoonka soomaaliya oo xogta qaraxa helay kuwaasoo markiiba qabtay xasan balse intii ay soo socdeen kooxda miina baarayaasha ayuu qarxay gaarigii haddana waxa u dhehnay waa adii shilka iska ilaali gaarigii ma hasgey haye markaan u socday markaan meeshii aan ku dhawaaday moto bak mana majaaj aan ku dhacay laakiin aniga waxa waaye yani haddaan ahaan lahaa qof oo barnaamijka ku fircoonsan mooto iska daayay horta sharaf aan ku socolaa sax moto bakin ku jirto wada faraaqi mooto isaga dhacay aniga taana macnaha waxay sheegay in aniga weli gaariyay macnaa yani gaari macnaa darawal rasmina ahayn macnaa mooto markii bakimantee la ahaa maray meel geesta oo ah mootadii aan ku dhacay madama aan ku dhacay kadib mootada markii dambe fiiriyay qof kale ahaa ma jogin mar waxaan asiir ka socon askaraa ma joogtaa markaa ay aragtay askaraa meesha taaganeed unbaa ay aragtay markaasay askartii maanaa qore igu qabatay qaal igu qabtay waxaan gaarigii wado istaaga laygu yiri waa istaagay nin askaraa ay imaaday ilbaabka u furay gaarigii maanaa furo ku dumiyey soo degay u dhahay waa soo degay waa u dhahay maxaa isku waalay in bajaadaa ku dhacan dhe aniga dad aku dhacay kadib miska cararay oo dhe wax ma hayna aniga waxa waa andeen bajadliin waxa waa andeen dibkooda iska badan ana baar ku han dhay bartu ay aan dhayn ani asigoo sheekadii wada hayno meel ii fadhiisiyay gaarigii tageen telefoonkii gaarigii ay soo qaadeen telefoonkan telefoonkii aan markaa agteeda la keenay telefoonka markaa soo dhacaa telefoonkii oo soo qeylinaya maqlay soo dhacay aniga waa fadhiya marka telefoonka ma qabatid ama dee ma telefoonka daqad maana waxa uu dhayn gaariga inuu qaraxa la yaaba mid telefoonka gacanta ku haya dhaa markaas aniga ma gaariga inuu qaraxa la yaaba markaasuu dhayn ninkan in shaati la siiyo dhayn marka ama marka waxa uu dhayn halaga xiro shirka laga siiyay gacmaha marka laga xiray dhaa marka laga xiray korkii igoo taagan telefoonkii igoo fiirinaya gaariga qaraxa xasan oo aan isku diyaarin isagu inuu isqarxiyo balse ahaa gaarsiiye qarax qofka loogu tala galay ismiidaaminta waxa uu hadda dareensan yahay in kooxda al-shabaab iyo abtigiisa yihiin kuwa aan naxariis lahayn oo xitaa doonaya inay isaga lafahantiisa dilaan haddii barnaamijkii oo fashilmi la arkayna aanan beeltashinan gaari mal waa qarximo aa marka xaaladii aa sheegi kara markaas cid sheegi karta malaha aniga markaas dowladda soo qabata dowladda xaaladii sheegi karta waxaan aaminsanahay aniga haddaan gaariyas ansaarnaan lahaa waxaan aaminsanahay in liu qarxi lahaa ninkaa macnaa abtigii aniga macnaa isma dhihin abtigaa qarxinaya xasan waxay sirdoonka soomaaliya oo isticmaalaya macluumaad gaara qabteen 26-kii bishii 12-aad ee sanadkii 2018-ka waxaana sida uu dhagarqabaha laftigiisu qirayo ay sirdoonku feejignaan ka qabeen gaariga uu waday ninkan iyagoo ka fogaaday inay qabtaan telefoonkiisa si ay u xakameeyaan xogtaa in la qabtay si aysan kooxdu u soo dirtay u qarxin gaariga uu waday
balse intii ay ku jireen xiritaanka aaga uu gaarigu yaalay oo ahaa meel suuq ah oo saxmad badan ay ka jirtay kuna amrayeen dadweynuhu inay ka fogaadaan ayuu qarxay gaarigii oo sababay dhimashada 12 qof oo ku jira dhammi xoogga maxamed muxyiddiin iyo hooyadiis xaawo xasan maxamed halka dhaawacuna uu gaarayay 6 qofood waa fariistay telefoonkii amar loo keenay ninkii oo iga celiyay aa telefoon loo keenay telefoonka ay dhahayaan ma soo aragnay telefoonka markii maana telefoonka waa soo dhaaf telefoon waa dhawaa telefoonka waa telefoonka maana gaar u isarnaa telefoonkii markii waa soo qaaday telefoonkii markii wuxuu dhawaa dhaca telefoonka hadoo qabta markii wuxuu dhahay ama gaari qaraxa waa saani maqlay markaas maana telefoonka hadoo maana oo qabta ama gaari qaraxa telefoonka saas soo hayo oo fiirnaayo laga baxday loo soo celiyay laga baxday loo soo celiyay markan gaari xaq u yeela ana taamala ka furnaa gaari markaa qaraxa tirada qasaaraha ayaa ka badan lahayd intaas hadii aysan ciidanka kaniisa ka fogaan lahayn aaga shacabka maadaama uu suuqaasi haamidaadu mashquul badan halkan waa goobtii lagu qabtay xasan waana halka uu ku qarxay gaariga fildarka ee uu waday kaasoo loogu talagalay in dad shacaba lagu xasuuqo wiilkan dhallinyarada waxa uu joogay goob aan ka fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay waxaana uu ka sheekeynayaa sidii ay maalinkaas wax u dhaceen walaahi maalintii waxaa arkay baabuur ani horse waxa uu kooli jiray hoosheeda shaqo waxaa arkay baabuur igu soo socdo waa qararay miiskayga ku dhacay kadib markaa soo noqonay cabaar dhan baabuurkii meeshaas u yeelay u yeelay u yeelay u yeelay anagoo walaacsan naxsan shaqadeena xeeranay hal mar waxaan maqalnay hal mar sabaaxan qarax oo aad iyo aad u xoog badan wixii hanti iyo wixii lacag ah meesha ku haystay meesheena u baaba'day anagana naftan ilaahayna ugu badbaadiyay meesha bismillaahir rahmaan dad badan oo meesha ku dhaawacmay oo ku dhintay oo ku rafaasan ana ila hadda saa ahay iyo si kale waaba dareemi waaye walaal maqaayad waa ujeedaa dhisma labaad inay gashay qaabkii hore saa ma aheen waa laga bedelay cabitaankii saa miiska saa ma aheen miiska daa waa burburay marka rafaad xag aad iyo aad u xoogan badan aan soo maray xasan iyo abtigiis waxay ahaayeen kuwa isticmaala balwadaha jaadka shiishada iyo taabuuga mana aysan tukan jirin salaad waxayna ahaayeen kuwa u tababaran falalka argagixisanimo ee al-shabaab baliba isticmaalin qaad iyo waxaan cunin tifaax isticmaala abtigiis halkan waa gurigii ay deganaayeen xasan iyo abtigiis gurigana uma ekeen xarun ay argagixisa leedahay waxaana isugu imaan jiray dhallinyaro balwaddu ay dilootay kuwaasoo halka ku qayili jiray kuna isticmaali jiray noocyada kala duwan ee balwadda ujeeddaduna waxay ahayd inaan la garan gurigani inuu yahay guri ay isticmaalayaan argagixisada al-shabaab meel lasugu imaado jaad lagu cuno horta dhallinyaro hadday qayisho haday cunto ornimla boorta asagat wixiis asagato fadhi lagu kulmaa ana qayb jira mugast nool wixiisa saa gato oo kaliya macnaha waxaa rabaa bas in isla baashaalo nin kastoo wixiisa saa la yimaado muqayd macnaha qof macnaha qof wax u gudaya ma jirto ilaa qof weydiinay oo maanta wax ma haysa xawa in adag ku qabana camal ma odhay lama wey qof macnaha gaar qof jaad uu qaaday markiis waxa bal washi la jaad bal washina xasan wax walwala kuma haysa xajmiga uu leegyahay dambiga uu galay ee ku laayay muwaadiniin soomaaliyeed dowladda gacan ugu jira dowladda marka kuleybo dowladdan dhowr taliid daayo ilmahan horta inay diinayso laakiin waxay cadaaladda qabto oo noo macnaa oo makaas naxriis laga fiirinayo aan jeclayna muro kule dowladda
naxariisteeda ma sheegi karin. Sirdoonka Soomaaliya waxay ku guuleysteen inay burburiyaan shabakadii uu ka tirsanaa Xasan, waxayna soo qabteen horjoogihii shabakadaasi oo ahaa Xasan Abtigis, kaasoo isna la maray habka cadaaladda Xasan, waxaana lagu magacaabaa horjoogahan Sayid Cali Aadan Nuur Steamboy. Sayid Cali waxa uu lahaa xirfado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen darawalnimo, makaanig iyo fundi, kuwaasoo uu ku qarin jiray xirfadiisa rasmiga ah ee shabaabnimo. Runtii markii hore fundi ahaa, marna waxa uu ahaa darawal waaye, matool waaye, saasoo makaanigna waaye. Xasan iyo Sayid Cali waxay mareen habka cadaaladda ee garsoorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana loo fariistay maxkamadayntooda 5 Sebtembar ee sanadkan, iyadoo la dhageystay eeda xafiiska xeeraalinta maxkamadda iyo dooda qareennada difaacayay labada eedaysane. Ku-xigeenka xeeraaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamma Muumin ayaa mid u kala dhigaya eeda loo haysa raggan iyo cadeymaha ay hayaan, waxayna soo bandhigeen xafiiska xeeraalinta. Amarag muujinna ay ka mid yihiin taarikada, furihii gaariga iyo marqaatiyaal ka marag furay garsoorka ciidanka hortiisa. Mudane guddoomiye garsoor ee maxkamadda sharafta leh qiraalka eedaysanaha koowaad wuxuu ku tilmaamay oo ku sheegay, yacni nuqdo muhiima ku jirta kamid ahayday, in uu soo wacay Sayid Cali markii gacanta lagu dhigay taleefankiisa laama amniga ay ahaayeen, inuu soo wacay si uu u xaqiijiyo goobta qaraxa gaariga inuu geeyey. Markuu ogaaday Sayid Cali in uusan taleefan ka jawaabin Xasan gacantana lagu dhigay, automatically gaariga uu qaray. Waxay caddaynaysaa Sayid Cali inuu ahay qofka maamulaya ee hagaya gaarigaas, ee qarax mas-uulka ay gacanta ku haya awoodda uu ku qaray iskala isaga ah. Mudane guddoomiye garsoore ee maxkamadda sharafta leh, waxyaabaha macnii qiraalka mataqaanaa bixiyey eedaysanaha koowaad, caddaynta uu bixiyey mataqaanaa markaatiga ninka dhibanaha gaariga ku dhifteen, iyo xiriirka ka dhexeeyey Sayid Cali iyo Xasan, waxay caddaynaysaa in Sayid Cali uu ahay amiirka cidda iska leed hagista awoodda mataqaanaa gaarigaas inuu qorxay dhibaatadaas geystay cidda ku awoodda badneed ee amarka laga qaadanayo amarka iska laheeday inuu waa Sayid Cali. Mudane guddoomiye garsoore ee maxkamadda sharafta leh, qiraalka uu bixiyey eedaysanaha koowaad waxaa ka mid ahaa in uu maalmo ku baranayay wadista gaadiidka ee mataqaanaa area tabeelaasha Ibrahim, kadibna ay tageen meel geerisha kana soo qaadeen gaarigan fiildarka isaga lagu soo qabtay, uuna u sheegay Sayid Cali gaari wadooga inta ugu dhiman inuu gaarigan ugu dhammaystiray. Sayid Cali inuu yahay qof qaraxyada isaga farsameeya, awoodana xilligu isagu ugu talagalay inuu qarxiyo gaarigaas isagoo qarax ku jiro intaas cabaysan, ayuu isbuuc in gaarigiisu magaalada ku dhexay ayuu ku baray mataqaanaa wadista gaariga, isagoo og oo weliba u sheegay in gaarigan qaraxa ku jiro, halkuu ku jira ka soo saar, ee markuu albaabada u fur arki waayey yiri qof arki karta ma jirtee, kaalaana ku baray qaraxa ku jira gaariga. Gaarigii yacni kubaysan oo buuxa ayuu wuxuu baray yacni uu eedaysanaa koowaad inuu darawal noqdo gaarigan meeshii geeliray uu geyn karo baray. Inta waxay tilmaamaysaa farsamada qaraxa uu ku qarxo waxaa iska lahay Sayid Cali. Sidoo kale qareennadii difaacaya eedaysanaha ayaa iyaguna soo bandhigay doodooda ay ku difaacayaan ragga ay wakiilka ka yihiin. Waxaan codsanaynaa in nimankan laga daayo xabsiga labada eedaysanaha labaad ee eedaysanaha saddexaad, Xasan Cali Macalin Barre, maadaama ay askartii qabatay ee ahaa ninkii baabuurka waday, ninkaas oo ahaa baabuurka qaraxa uu ka yimid, oo loo malaynaya qaraxa inuu baabuurka uu ka imaaday, waa loo malaynaya maalin baabuurka furaya ayaa qaraxay, maasaa qaraxa riday lama yaqaano. Ilaahay anaga og, ninkaas waxaan codsanaynaa in loo naxariisto oo maxkamaddu
وفي سفارة دبي فوضية على شباب وحي لي مادين حيالات حسوبة يمليشيات كوضو لبحيان مقعيان هين أبو يا مقعي دي عربيدة إلا بيئي جرين وحينا سميسين مقعي موجينة يعان شحومة يا بالود يقو استعمالية للي يراهي الدلودين بالودها نحيوذو ذكر الدوان حراليها قودة محكمة دا عيدة مدع عبد الله الكمي عيا صوبا لقي معلومات عرنتا سلا حريرتا هذا السنة ياشان waxay muujiyeen khidad cusub oo al-shabaab ay la soo baxeen markii hore haday ku gabanayeen diinta islaamka oo magacyada abu abu iyo magacyada diimeed ay isticmaali jireen maanta waxay u bedeleen cj c joy steam boy hassan boy magacyo noocaas ay isticmaaleen dad isticmaalaya asqaabki al-kulista oo isku qarinaya nooc cusub oo ay isticmaalayaan way dagar qabayaasha kooxda farsamooyinka cusub oo ay la yimaadeen waxay muujinayaan hadba nooc cusub tii hore hadii lagu barto nooc cusub inay keenayaan oo ay qaab kasta isticmaalayaan hadda maanta waxay marayaan inay isticmaalaan nooc cusub oo ah dadkii alkulistayaasha iyo qaabkii maxalli jiray ii sheegay tuciyaalsiyaha in dad noocaas u dhaqmaa inay isticmaalaan gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida soomaaliya gaashaan la sare xasan cali nuur shuute ayaa ku dhawaaqay inay maxkamaddu xirantahay dibna laysugu soo laaban doono dhegaysiga garmaqalka la xiriira saddexda eedaysane intaas ayuu ku dhammaystiran yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta waxay talo meel markaa maamulku hagaagaya sagaalkii bishan ayay ugu dambeyn maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida soomaaliya go'aan ka gaartay eeda loo haysayday sanayaashan gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida soomaaliya gaashaan la sare xasan cali nuur shuute ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda bismillah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal kow xasan cali macalin barre xasan boy 21 jir ah ina faadumo maxamed abuukar ku dhashay shabeellada hoose degan wada jir labo sayid cali aadan nuur steen boy 24 jir ah ina daahiro abuukar ku dhashay shabeellada hoose degan wada jir saddex muxudiin maxamed axmed khaliif c j 19 jir ah ina maryan saalax yaxye ku dhashay shabeellada hoose degan wada jir kuwaas oo xafiiska xeedhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda al-shabaab gaar ahaan qayb magaalada muqdisho soo geliso qaraxyada eedaysanaha koowaad xasan cali macalin barre waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab una qaabilsan yahay dhigista gawaarida qaraxyada goobaha ay shacabku ku badan yihiin isagoo taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11-aad 2018 dhigay suuqa kaawagoday ee degmada wadajir gaari noociisu ahaa fildhar caddaan ah gaarigaas oo ku qarxay isla goobtaasi iyadoo ay ku geeriyoodeen 12 ruux kuna dhaawacmeen 7 ruux oo kale eedaysanaha ayay ciidamada amnigu qabteen isagoo wada ka ah gaariga ku qarxay suuqa kaawagoday ee degmada wadajir eedaysanaha labaad sayid cali aadan nuur steen boy waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab una qaabilsan yahay soo gelinta magaalada muqdisho gawaarida ay ka buuxaan walxaha qarxa iyo farsamayntooda sidoo kale eedaysanaha waxaa lagu eedeeyey in uu eedaysanaha koowaad ku tashkiiliyey ku biirista kooxda al-shabaab
qaybteeda qaraxida soo gelisa magaalada Muqdisho, isla markaana baray wadista gawaarida una dhiibay gaarigii ku qarxay suuqa Kaawgoday 26kii bishii 11aad 2018. Eedeysanaha saddexaad Muxuddiin Maxamed Axmed Khaliif CJ waxaa si gaar ah loogu eedeeyay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo in uu hay-adaha baarista u sheegay magac been ah. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy uu ka hor caddeeyay garsoorka hortiisa in abtigii Sayid Cali Aadan Nuur uu ku tashkiiliyay in uu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, kadibna abtigiis uu baray wadista baabuurta si uu gawaarida qaraxyada u geeyo meelaha ay kooxdu doonayso in la dhigo. Sidoo kale eedeysanuhu wuxuu sheegay in gaari uu ka soo waday tabeelaha Sheikh Ibraahim uu geeyay degmada Wadajir, gaar ahaan suuqa Kaawgoday, kadibna uu gaariga shil la galay, sidaasna ay ciidamada amniga ku qabteen intii la wareysanayana uu qarxay gaariga uu waday. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Sayid Cali Aadan Nuur uu ka hor caddeeyay garsoorka hortiisa in eedeysane Xasan Cali Macalin Barre oo uu abti u yahay uu ka xaliyay shil uu ku galay xaafadda Kaawgoday, isagoo sheegay in eedeysanaha uu watay gaari noociisu yahay fildar caddaan ah, kaas oo ku qarxay markii dambe suuqa Kaawgoday. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedeysane Xasan Cali Macalin Barre oo waday gaari noociisu yahay fildar caddaan ah uu shil galay, sidaasna ay ku joojiyeen kana soo dejiyeen gaarigii uu waday. Intii ay wareysanayeenna uu qarxay gaarigii qaraxaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale maragu waxay sheegeen in eedeysanuhu uu isku dayay inuu baxsado, hase yeeshee ay qabteen. Markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah dokumentida kala ah koob caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedeysanayaasha koowaad iyo labaad, labo liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qarxii ka dhacay suuqa Kaawgoday degmada Wadajir 26kii bishii 11aad 2018, saddex sawirada muujinaya burburkii ka dhashay qaraxa, afar furaha gaarigii fildarta ahaa ee qarxay oo uu waday eedeysane Xasan Cali Macalin Barre. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kala ah xafiiska xeelalanta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca ee eedeysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in koow Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy, labo Sayid Cali Aadan Nuur Steen Boy ay wada yihiin dambiilayaal galay dambiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay koow dambiile Shabaab Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy dil toogasho ah, labo dambiile Shabaab Sayid Cali Aadan Nuur Steen Boy xabsi daa'in. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in Muxuddiin Maxamed Axmed Khaliif CJ xabsiga laga sii daayo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi tawfiiq. Yeah.
guud ahaan barnaamijkii gungaar waa naga inta inta aan barnaamijka xiga ku kulmi doono waa aniga maxamed cabdi caraaye iyo cabdulqaadir ciise oo idin leh nabadiino. بسم الله الرحمن الرحيم مدحوين حاف